مدن يالي مرو هاوشن وحان كوكاتكو هيني مدوس دحويجا مركلة بلابو مالكي هالكن نلجمك عربي مدوس دحويجا وحان يالني سدح يلا باتن كولن بانو يالا او ان لدو كولني تديوك لجدسن او ان لديني هوغاليمو يتلوى يلوان بدين مددي ان شقيني سدح لويغاها وحان كوشيني هاوغالو هاد يهبين جاني هوري جاني دبابا ان كوشيني هارنتو غلاو كيلو وحان مدنى الى بهي وأنا أم هاد نقينا يجونا لبدي قريقان إهوشن يجون قلش شقيني قولة دفع يقريقان خضر ما شعلان لها إني يقول استاجع هذه أتبني كم هالعين لو أختي جين قال يا هي السيدة وهي اللي بدل أقوم تقول ده أنت نقله القلش نقله شقيني سي مو ده نيال يدو تحدد بدل نجمع غضو أقنا هينا تشوي السياسة ده إيه كتاعن دلكا baanu toban kii bishii 2016-ka gudduhu waxay bilowday kulamo u qorsheysnaa oo ay ku kulmeysay dhamaan la kulmeysay dhamaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka mudanayaal anagu oo maanka ku hayna kalmadda Soomaaliyeed ee oranaysa xog la helba xog la hel yaaba talo la hel baanu 23 kulanaan hadda idii sheegineey aan la yeelanay dhamaan daneeyayaasha iyo hal boola iyo bulshada kala gidisan ee Soomaaliland dadkii aan la kulanay 80% taladoodii iyo aaradoodii iyo ra'yigoodiiba waan ku shaqeynay oo waan soo waafajinay xeerarka doorashooyinka shaqada guddigu ay haysay waxa saldhig u ahaa 3 qodob oo waaweyn kuwaas oo kala ah koow in ay awood saarto iswaafajinta xeerarka dalka iyo nidaamka doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisbiyada Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadda oo ah hanaan ku cusub dalka laba qurxinta xeerarka doorashooyinka si loo daboolo wixii galdalooyin ah ee jira iyadoo laga faa'iideysanayo tala soo jeedimihii daneeyayaasha aan la kulanay iyo oo aan ku saleeynay khibradoodiina ku saleeynay meelii aan u arkayney in wax laga bedelo ama wax lagu soo kordhiyo xeerarka saddex waxaanu ka fogaanay wax kasta oo keeni kara khilaaf cusub oo siyaasadeed talaabooyinka ee guddigu heshay waxa ku jiray kuwa u baahan in wax laga bedelo oo wax ka bedelkaasina uu noqdo mid sal ballaaran oo u baahan in muddo la qaato iyadoo lagu saleynayo khibradii iyo waayarnimadii aan ka dhaxalnay doorashooyinkii Soomaaliland ee 20 sano ugu dambeeyay dalka dhacay hase yeeshee guddigu waxa dabray duruufta siyaasadeed ee maanta dalku ku jiro sidaa daraadeed waxaan mudnaanta dheeraadka asiinay inaan ka fogaano waxyaabaha la isku qabsan karo ee keeni kara muran cusub oo siyaasadeed oo dalkan ka abuuray hadaba anagu oo saddexda arimood maanka ku hayna waxaan wax ka bedel ku sameeyney koow xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeerkan markii hore wuxuu ka koobnaa 104 qodob ka koobnaa xeerka waxaan ku soo kordhinay markii hore 13 qodob oo cusub 13 qodob ee cusub ee xeer 19-ka aan ku soo kordhinay 2020-ka waxa kamid ah qodobka 14-aad oo sheegaya habka go'aan qaadashada Commissionka Doorashooyinka Qaranka qodobka 18-aad oo isaguna cusub oo ah xukumaha fulinta Commissionka Doorashooyinka qodobka 19-aad oo ka waramaya xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qodobka 20-aad guddida hawleedka xisbiyada iyo ururada task force-ka waa qodobada cusba ee markii hore aan xeer ku jirin ee aan ku soo kordhinay waxa kale ka mid aha qodobka 29-aad oo ah hanaanka doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda maadaama hanaankan inagu cusub yahay
waxaa door noqotay igna inaannu qodob cusub aan ka dhigno oo aan ku soo kubino oo markii koobaad ee Soomaaliland doorasho uu roo xisaab u toosa ayay la doonto gali doonta hadii la yiraahdo qodobka 29aad oo ah qaabka soo gudbinta liisaska xisbiyada ururada siyaasadda ee tartanka doorashada tooska ah qodobka 99aad iyo qodobka 94aad iyo qodobka 83aad qodobka 93aad qodobka 40aad qodobka 41aad iyo qodobka 77aad dhamaantood 13ka qodob ee cusub waa qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerka doorashooyinka diiwaangeliyay codbixiyayaasha sidoo kale gudidu waxay wax ka beddel ku sameysay iyo kaabis 53 qodob oo ka mid ah xeerkii 91ka ee doorashooyinka qodobadaas oo kala ah qodobka 2aad qodobka 3aad qodobka 10aad qodobka 12aad qodobka 13aad qodobka 16aad qodobka 22aad qodobka 30aad ee xeerka doorashooyinka qodobka 27aad qodobka 84aad qodobka 36aad qodobka 46aad qodobka 76aad qodobka 27aad qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 20aad waraaqayd ku qoray intaan waxan ku sameeyney wax ka beddel iyo kaabis boqol iyo 16 qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan dhammaantoodba 196 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranka dalka waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xiriiray oo ka tirsanaa markii hore xeer 14 kiina waan soo wareejinay oo ne waxaan ku soo wareejinay xeerka 19kan ku soo wareejinay maadaama usoo sharaxayo hanaanka xisbiyadu ku soo baxayaan tartankooda marka wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyay waxaan ku soo wareejinay xeer 19 wixii hanaan xisbiga ku soo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14 marka saasaan u soo kala saafnay oo u soo kala shiinay oo u soo kala hadnay oo u soo kala hufinay saane mur dambe iyo meel dambe oo la iska murmaa aanay u imanin hadaba wax ka beddelka aan ku sameeyney xeerka waxyaalaha ugu waaweyn ee ku jira ee naga soo baxay waxa kamid ah wax ka beddel khuseeyay doorashada tooska ah ee tooska ah taas oo keentay in lagu soo kordhiyo cutubyo iyo qodobyo cusub oo kuwa hadda idin yeelinayay iyo qodobo qaar wax laga beddelay gaar ahaan qodobada khuseeyay tartanka golayaasha deegaanka oo markii hore xisbiyada iyo ururadu ay ka kala kasoo kala bixi jireen b wax ka beddel iyo qurxin iyo sii xoojin xeerka doorashooyinka taas oo saameysay meelo badan oo ay ka mid tahay kow waxa wax ka beddel lagu xoojinayo madaxbannaan waxa wax laga beddelay wax ka beddel lagu xoojinayo madaxbannaanida komishanka doorashooyinka qaranka hadday ahaanayso xagga dhaqaalaha xagga shaqaalaha iyo xagga shaqada laftigeedaba waxaanu ka dhignay komishanka hay'ad awood buuxda u leh qorista shaqaalaha ay u baahan tahay maaraynta maaliyadeed iyo bixinta qandaraasyada iyadoo aan ku soo kordhinay xilka xogayaha fulinta oo noqon doona qof tartan furan oo xor ah oo komishanku ku shaqaaleysiyo si loo xoojiyo madaxbannaanida komishanka meeshana looga saaro agaasimihii uu soo magacaabi jiray madaxweynuhu waxaanu ku soo kordhinay qodobo caddaynaya hannaanka go'aan qaadashada komishanka si aan u iman isqabqabsi taas oo ah in go'aan qaadashada komishanka looga baahan yahay ugu yaraan 5 xubnood in ay isku raacaan halkii markii hore simple majority ka ahayd waxaan ka dhignay imika two-third marka 5 xubnood halka isku raacaan go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka baanu kan soo kordhinay si aan u adkeyno go'aamada ay qaadanayaan komishanku khilaaf iyo muxuu taana looga fogaado marka laga tago hannaanka loo marayo tirinta iyo doorashooyinka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka oo ah qodob gooniisa uu qeexay qodobka 2aad waxa la kala cadeeyay muddada lagu soo magacaabayo komishanka muddada lagu celin karayo iyo haddii guddi baadhiseed loo saaro xubin ama xubin ka mid ah komishanka muddada ay guddidaas haysanayso arrimahaas oo dhammaantood looga gol leeyahay yaraynta khilaafka iyo kala cadaynta meelaha muranka keeni karta mustaqbalka 3 waxaa lagu soo kordhiyay abuurista guddida xalinta khilaafaadka iyo kormeerka ee xilliga doorashada
كاسو كعن سنيسة كوميشن كهولا حالين تخلافات كودا يحبين يهوبين تأين حيرك الله الله راعي سيدي حيرك وقيا حيان أفر قدو هولاد كحسبين يقور هذا تسفورس ومرك يهوركو تيني حيرك أيا إيادنا أنكو سوكرديني ما داما حسبية دا يقور هذا أي أبا هيهين مرول با هواشك الصعود كوميشنكا إنا يبنى للصعودان وحوغان نغضان مركو رحيرك كوميشنين لكن واحد قصو درنا هذا إن كمين نغضة يبنى حير كميدا محو هاي قضاء كميدا إنا يبنى حملوه دا كوية شا شان إن ديوانقلين تا لقدي كرو متشوك تا مركا إيساد مركا إيسا محدوه أود ماليه يفر سمو إيدالكا أيا حير كلاو سو كردين مودان أيالي مرو وحين أغنه waxaan ognahay diwaan gelinta qaranka ama diwaan gelinta bacood bixiyash inuu qaranka ku hayo dhigbax joogta xeerka markii hore waxa ku qornaa 6 bilood gudahood ka hor doorashada waa in la dhameystira oo la gala diwaan gelinta inagoo ku saleey khibradii waayarnimada doorashooyinka ka dhaxalnay ku saleeynaa iyo talooyin badan oo noo soo jeediyeen xubnihii hore ku dadka la ku kalonay waxaan xeer ku soo darnay oo aan isla qaadanay in diwaan gelintu noqoto mid furan oo dhamaan 32 ka degmo doorashada qofka muwaadinka markuu doonaba uu u doonan karo oo furan baan ku soo dhignay oo muxuu ahaayay si looga baxo mar walba dhigbixiyo dadka la soo rareeyay ee muxuu ahaayay diwaan gelinta leh qodob badan oo xagga farsamada ah oo la saxay oo ay ka mid yihiin muddooyinka lagu qabanayo murashaxiinta kala duwan ee doorashooyinka dhammaanta qodobadan akhriya waa qodobada cusub ee ku jira wuxuu ahaayay xeerka doorashooyinka qodobka toddobaad waxa la mamnuucay in gaadiidka dawladda loo adeegsado ololayaasha siyaasadeed iyada oo la faahfaahiyay arrimahaas si looga sinaado hantida ummadda oo waqtiga ololaha toddoba waxa la mamnuucay in gaadiidka dawladda loo adeegsado oo layaasha siyaasadeed iyadoo la faahfaahiyay arrimahaas si looga sinaado hantida ummadda sideed waxa la mamnuucay in musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka lagu xiro inay ogolaansho ka haystaan qabiilada ama uqaash sagaal waxa la xadeeyay qodobkan golaha deegaanka isagana waxaan ku soo kordhinay qodobka loo cusub waxaan ogeyn golayaasha deegaanka la doortay 2002 golaha guurtida mar u kordhisay golihii deegaanka la doortay 2022kiina ee sanadkii dhawaa doorashadiina la qabtayna iyagana waxay la soconay inaan wax muddo kordhis ah loo sameeyin taa waxaan qodob xeer ku soo faahfaahinay maadaama ay yihiin golayaal la soo doortay sida inagu ilaayno soo doorto kala in hadiiba ay dhacdo in kursi may maado iyaguna ay lala qiimeeyo oo marka golayaasha deegaanka hadiiisa baarlamaanka loo kordhiyo madaxtooyadeeyo iyagana ay loo kororkaas oo kala yeeshan hadiiba ay dhacdo anagoo aad ugu faafayna xeerka iyo qodobada xeerka in laga dheeraado kororsiimo dambe oo golayaasha ama inaga ahaato ama deegaanka ahaato ama madaxtooyada ahaato dalkani mar dambe ku soo noqnoqoto waxa la xadeeyay oo la cadeeyay muddooyinka lagu dhawaaqay natiijooyinka doorashooyinka si loo xoojiyo daahfurnaanta iyo shaqo wanaaga loogana fogaado warxuma tashiilka iyo ku tirukuteenka oo xoogaysta markasta oo aan la aqoon xilliga natiijada lagu dhawaaqay tan waxa lagu saleeyay khibradii 20kii sanadood ee ugu dambeeyay doorashooyinkii noo soo qabsomay aanu ka dhaxalnay 10 waxa waajib laga dhigay in ku dhawaaqista natiijooyinka doorashada laga dhigo mid daahfuran si cid waliba u haysato natiijada degmo kasta oo dalka taas oo la jaan qaadaysa adduunka casriga ah isla markaana xoojinaysa daahfurnaanta iyo kalsoonida 11 waxa aad loo faahfaahiyay qaabka loogu caban karo natiijooyinka doorashooyinka oo dhammaan xeerkeena ku qabsan habka la marayo halka laga soo bilaabayo cidda dhageysanaysa cidda ka garanaysa haddii goob tahay haddii degmo tahay haddii gobol tahay ilaa iyo xarunt ilaa natiijada ugu dambeysa ilaa maxkamad la isla geliyo intaas oo dhan wax ku soo faahfaahinay xeerkan ku soo faahfaahinay haddii wax ka bedelka aan ku sameeyno xeerka guud ee doorashooyinka intiisa la xiray doorashada tooska ah waa mid ay fududahay in wax laga bedelo hadii lagu noqonayo mustaqbalka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu celinayo iyo tartanka xisbiyada in la israaciyo sidii caadada ahayd si taas u fududaato waxaanu arrimaha doorashooyinka ka saarnay
حير نمبر 14 سيو حير كاسو هذا ميت بدقبة أو إسبدل سامين إسبدل سامين حتى هاد إسبدل آن سامين حتى هاد اللي قلنا قدو دورشين هي قلو ياشي ديگان كمستقبل كا أو دورشو توسك آه لغن قاتو هول مر كليا لغو قبت أما وان تايم يسنو قطو قدو كان وحان حير كاو دياريني دورشوين كينو ولونا مر والبا سنة والبا إيه دورش الدعلانة دهت قرن كين ديك بح يوح كونو غنيا يدبات لبا حبا حير كونو نصو دياري هدي لغو چوك سنيو هناك دورش توسكا او تبكي سنة ومر إسراعي كران حسبية دا إيه دورش نحتو دي سيدا هدى دروف دا ينكو چورنو كلا قاب كا وانو صور ديك نحير كان وانو قصو شقيني هدي قاب كي لغو بوريو او حسبية دا إيه ورده لغو نقوني لغو عينا قلياشي ديگان كي كسو بيح جرين كان وانو صور دياري marka xeerka waxaan u soo diyaaray in labada haba laga faa'iideysan karo si aan muran dambe iyo isqabsi dambe aanu iimanin qodobka labaad oo aan u gudbay waa xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta xisbiyada halkaa waxaan ku soo dhameeyay xeer 19 hadaba xeerkan xeer number 14 waa xeerkii horta muranka siyaasiga labada sano ugu dambeeyay lagu muran sana qodobkiisa ugu muhiimsan ee aanu runti in badan gudiyay ka dooday waxay hanaanka loo furay xisbiyada xeerkan markii hore wuxuu qeexay in lix bilood koor doorashada aanba waqtiga xisbiyada la furo tii wax baan ka bedelna waan kordhinay waxaanu ka dhignay sanad ka hor in ururada la furo sidoo kale waxaanu adkaynay shahaadada 10 sanadood ee xisbiyadana waan adkaynay oo waqtiga xisbiyada ee 10 sano waxba kama aan bedelin kaliyata waxaan ku darnay in ahsaabta siyaasadda 10 sanadood ay ku golaan mudaxiladkooda laba tartan toorasho oo madaxtooyin taawan cadeeyno ku xusan hadii bas ay dhacdo si markii bergidoona u kulaysto kale in farsamahan iyo durufahan ay doorashada madaxtooyadu qabsamayso oo marka xisbiyadina waqtigoodu ka dhacayo taana waxaanu dib u soo maadaama qodobka Suuriya ay awood u leedahay inay xaaladda kolbadal ku jiray iyo duruufta siyaasadeed oo qiimeynaysa waxaanu raacinay kadib markii ay la tashado soo jeedimaha komishanka doorashooyinka qaranka in hadiiba ay dhacdo in wax la kordhiyo xisbiyaduna markaa ay la guuraan ilaa ay tartanka doorashada madaxtooyada u dhacayso taa waxaanu saleenay inaan muradaba oo khilaaf oo siyaasiya dalkan aan mardaba isku marin waxaan kala hor tagnay in madaxweyne kastaaba uu ku qasbanaado tartanka doorashada markii waqtigiisa gaaran uu qabto si aanay u noqonin si aanu noqodin midna loo kordhin midna tartan aan loo gelin hadaba qodobkan xeerkan 14 markii hore wuxuu ka koobnaa 28 qodob 28 ka qodob uu ka koobnaa 22 qodob oo cusub oo xeerkan 26 qodob 26 qodob oo cusub horta waan ku soo kordhinay 22 qodob oo kamida 28 qodob ee horena waxaan ku sameeyay kaabis iyo wax ka bedel baan ku sameeyay marka xeerkan guud ahaan xeer hal qodobna waxaan ka soo qaadnay waxaan u wareejinay xeer 19 baan wareejinay marka guud ahaan xeerkan wuxuu noqon doonaa 100 iyo 20 wuxuu noqon doonaa 20 qodob oo dhamaantood sheegaya faahfaahinaya hanaanka iyo muxuu procedure-ka ay marayaan lagu soo kala reebayo ururada cusub iyo habkii marayaan iyo qeex doona hadal qodob qodobada cusub xeerna kuwaas oo xeer qodobada cusub waxa kamid qodobka labaad qodobka saddexaad oo qeexay ujeedooyinka xeerka qodobka afraad qodobka shanaad dhammaantiina wada haysataa ilaa iyo qodobka 22 ilaa qodobka 24 dhammaantood 26 ka qodob oo ku cusba ee aanu runtii soo kordhinay waana akhrisan doontaa qodobada wax ka bedelka kaabisa lagu sameeyay xeer 14 saani sheegay waxa kamid qodobka 1aad qodobka 2aad qodobka 4aad qodobka 5aad qodobka 6aad ilaa qodobka 27aad marka 22 kamidna wax ka bedel ee kaabis baan ku sameeyay 26 qodobna waan soo kordhinay guud ahaan waxa isku noqon doona hadii la yiraahdo 20 qodob aan mudan yar iyo marwo anagoo maan ku hayna xeer 14
تبشويك يا دنياشا يا أود جود وانقرنت إجعتك كويسة ماله أنا حوج صارني إيه أنا حكبت النوح كملة وحسعد الله كل عدي قد السعد كد وانقرنت والرضا يلا بدو وشي إيه أي مرة يا مدول با شرودي لوجا بحنا يا هناك لومري أيان أذوق فافاي إسلام أركانا إسبد وحنو كلوكو سوكرني hanaanka kaar qaadashada iyo madax tiriska iyo wajiga labada ay marayaan urada cusub taana wax badan ma ka faahfaahinay for example waxaan ogeyn xeerka horena ku yaalay mudada madax tiriska ee gobolada la marayo waxa lagu xiray qof kasti qofkuna haysto ID card national ID card ti wax baan ka bedelnay waxaan ku xidhnaa hada voter registration qofkuna haysto maadaama ay doorasho ay tahay cod bixiye waxa kale oo aan wax ka bedel ku sameeyay aasaaska gudiga diwaangelinta iyada oo si waafiya loo muujiyay shaqadeeda xilkeeda habka ay ku imanayso iyo habka ay ku tagayso awoodaheeda iyo dhamaan wax walba oo u baahan in suurtagal ah oo u baahan in shaqadoodu si wanaajisanaysana xeerkan ku muujiyo waxaan ogeyn gudida diwaangelintu xeerkii hore wuxuu qeexay muddo xileedkoodu inuu yahay 2 sanadood laakiin hadda waxaan ka dhignay 5 sanadood waxaanu kala aad u adkeynay shuruudaha ku imanayaan halkii markii hore 3 jir ku yaraa waxaanu kala mid dhignay criteria lagu soo dooray komishanka doorashooyinka qaranka kala mid dhignay oo qofka gudida diwaangelintu kamid noqon doona ayaa xinta asxaabtu waa inuu ugu yaraan ahaada 4 jir waxaanu aad xeerfoodiin ugu faafaahinay oo xoojinay hanaanka xisbinimada si looga hortago xisbiyadu inay ama lagu inay noqdaan ama in si loogu xoojiyo xisbiyadu inay noqdaan kuwo dimuqraadi ah oo dhexdooda tartan doorasho gala isla markaana aanay noqon kuwo reero leeyihiin isla ku ama ku suntan isla markaana hal qof ama koox si gaar ah u haysinin arrinkaasi waxaan waxa uu u baahday in xeerka si ballaaran aan u dhigno halbeegada looga baahan yahay xisbiyada si ay gudidu u hubisana ama gudida diwaangelintu u hubisana hanaanka loo raaciyo waxa soo dhawaan aad keenay maadaama dalkeenu qaadanay hanaanka multi party systemka xisbiyada inay soo noqdaan kuwo kora oo dunida la jaan qaada oo gudahooda ay ka jiraan wuxuu ahaa democratization gudaha ka jiraan aan koox u yeelan qof u yeelan ayan aad ugu faahfaahin xubaha xeerka waxa kale oo aan xidhinay muddo xilliyadeeda gudoomiyaasha axsaabta taasoo aanu ka dhignay in gudoomiyana aanu laba teera wax ka badan aan loo dooran baan ka dhignay waa aad baan ugu faahfaahin haddaba maadaama aan wax ka bedel aan ku ballaaran oo ku saleysan talawadaag ballaaran aanu gelinay xeerarkan intii ay gudidu ay tala ururinta ku jirtay waxa soo baxday arrimo lug leh waxayna xeerarka doorashooyinka oo saameyn ku leh siyaasadda iyo jirka bulshada Soomaaliland iyada oo ayna xadidaysay awoodda mandate-keega na siisay oo koobnayd awgeed isla markaana mas'uuliyadna saaran aanu ka fogaano wixii khilaaf hor keeni kara waxa qasab noqotay in arrimaha ka baxsan mabduucaanan go'aan ka qaadan mudanayaal aroo soo ururinaya waqtigana ka faa'iideysanayna horta muddada gudidu shaqaynaysay waxaan ku shaqaynay wixii awooddeedu ahayd ee mandate-keega ahayd muddadii naloo cayimayna waxaan ahayn gudidii koobaad ee mandate-keedina haysta mandate-keedii iyo waqtigeedina ku soo talcelisay baan runtii ahayn sidoo kale waxaan runtii wax badan oo aan qaban lahayn dabreeyay xaaladda siyaasadeed ee lagu jiro iyo waqtigeena ku jirno iyo duruufteena ugu xeeran baaran waqti badan oo u baahnaa inaan sii gelino noo saamix weyday mudanayaal waxaan ku soo ururinayaa inaga oo og xaaladda maanta ku jirta inaga oo xilka u hayna islaanta suuqa ku iibisa tamaandhada iyo ninka nijaarka iyo ciidanka qaranka ee difaaca dalka meel kasta ka jira inaga oo og maanta golaheena saacadda ay joogno inay inda badan oo caalamka leen ugu eegayo inaga oo og duruufta siyaasiga ee ku jirna iyo dalka 2 sano ugu dambeeyay khilaafkii inuu soo maray waxaa soo dhina ko qiimeynayna maantana inuu xilka u hayno dhammaan dalka oo dhan min madaxweyn ee muxuu ahaayee qaybisa kala gadisan oo dhan waxaanu ka codsanaynaa maadaama waqti badanna aanu gelinay tacab badan naga baxay
حوج يتمر يقف ورد بان سويقليني قوله هنا لقف لو قف ليه إني قان قادنا ما أنت يعني حركاس يحرك هذا الأسيسان تاسو عصي وحرم اللباس وسيريا مختار حسن ميرانة وسوقنا إن شاء الله يقدر بين دونا ويقدر بين دونا يسأل سام يير دونا وأنا ديم هاد علينا مرلبات مدن قد دومية مدن يالي أمر وينبا لما صحافة يبشر هي سمال لنبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سودة وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز كايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121.
فردیگی مانته مدنیاش گله و کل ده سومالی لان آیا او حیعت گان تایگا و اغلبی دای کوان سحیان حیر کیسی سار کد دورشون که مدح توی دای او رضا و ایسوت شدین کدی دور دوام مگعابی کدومیه گله و کل ده عضو انت آیا او دعای سرطان أحمد هرسي عبد الرحمن قعيرو وركل الآن تافك الصومالي سي بي تي في هرقيساء.